weerar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dhacda aad u xanuun badan oo xalay ka dhacday degmada caabuduwaaq ee waqooyiga gobolka galgaduud koox hubaysan oo aan la aqoon waxa ay yihiin ayaa degmada caabudwaaq waxay ku dileen allaha u naxariistee hooyo soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray foos aadan nuur xuubey oo dheelmadu ahayd xaafadeeda oo ku taalla meel lagu magacaabo ubax oo ka tirsan isla degmada caabuduwaaq ee gobolka galgaduud dableyda hubaysan ayaa dhabbaha u galay hooyadan soomaaliyeed oo xilligaasi kusii jeeday gurigeeda waxayna dhowr xabadood kaga dhufteen qaybaha hore ee jirka halkaas ayaa la sheegay in dhaawachaan ay uga tageen balse markii cisbitaalka la geeyey ayaa la sheegay in naftu ay ka baxday kooxdii dilka geysatay ayaa goobta iskaga baxsaday waxaana goor dambe goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska degmada caabuduwaq kuwaasoo ku guul dareystay inay soo qabtaan maleeshiyaadkii falkaasi u geystay hooyada soomaaliyeed ila dadka deegaanka ah ayaa telefishinka shabeelle waxay u xaqiijiyeen in kooxda dilka geysatay ka hor maamada ay istaajiyeen kadib ay baareen markii ay ka waayeen teleefoon iyo wax u dhigmatoona dhowr xabadood ay ku dhufteen goobtana iskaga baxsadeen xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka degmada caabudwaaq taliska booliiska degmadaasi kama aysan jawaabin wicitaanadeena si aan waxuga weydiino falka naxdinta leh ee lagula kacay allaha u raxmaday hooyo soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray foos aadan nuur xuubey dadka degmada caabudwaaq ayaa si aad uga naxay falka naxdinta leh ee loo geystay allah u naxariistay maamo foos aadan nuurre xuubey taas oo la sheegay in si weyn looga yaqaanay degmada caabudwaaq ee gobolka galguduud إذا مدى أمني قد دق مدى سي أيا ساكا ودا هول قل لأي دون أيان يعني إنا يكسو مليشيات كي أما كوحدي يقدم بي سيفالكن أول آمين سنيها إنا يكرو ما لأي يعني دق مدى أي قبل كي قل قدود دلال كالو جي كسو ما لياد أيا لابدي ستماان يلا صور دعف بدن أيا مقالة دو مقدشو إيا سيدو كلي قار كمي دا, دا قريولي iyo muqdisho waxaa ka dhacay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dilal intooda badan loo geystay haween soomaaliyeed oan waxba galabsan kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin in falalkaasi ay geysanayaan ku arxanlaawayaal ah oo mudan in tiirka toogashada la geeyo bulshada soomaaliyeed ayaa ka siman in madaxda dawladda hay-adaha amniga iyo maamul goboleedyadu ay si adag ula xisaabtamaan kuwa sida bareerka ah u laaya dumarka soomaaliyeed ean waxba galabsan inabka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil groub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiye dhaha balaas habka ugu casrisan i aad ku maamulan karto lacagtaada